عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سقلبك كده هن وما تعلينا سيد الشرفت يا كرامة كده هن تاعي إن لو كوسو دوي حفلة دان قيمة يا قايا بدن وآه إن بلوغي إن حندها هول قلب اللارن oo ku dhamaan doona insha Allah guul weyn oo Ilaahay ka rajaynayna inay noqoto mid hodannimo iyo midnimo iyo walaaltinimo u horseeda dalkeena iyo Ilaahay ka baryan. Muddo laga joogo qiyaastii 7 bilood ayaanu hotelkan hotel ku dhegan, waxaan iskugu nimid taageerayaasha ururka ummadda annagoo u halgamaynay inaan xisbi noqono. Waxaan aaminsanayn in dalku hodan yahay, waxaanan arkaynay in dadku fakhri yahay, waxaan aaminsanayn in maamul xumo ay tahay waxa dhibaatadaas keena. Dadkani waa soo halgameen, waxay ku bixiyeen dhiig iyo waxallaala wixii ay haysteen inay qaran taagaan. Waa dad sabir badan, waa dad gob ah, waa dad cafis badan. Hase yeeshee xagga xukuumadda maxaa horyaal? Waa aragtideyda shaqsiga ah waxaa horyaala kow inay arrinta u wadaan daah furaan iyo wadatashi gogosha. Waa lala leeyahay arrinteed inay arrinta ballaariyaan si aan wax aanay gelin loogu tumin. Waxaa la yidhi qofkiinuu wax qarsanaya la moodaa arrinta in meesha laga saaro. Arrinta waad aragteen dhacdadii Boston ka dhacday, min madaxweyne iyo ninka bilis xukuma iyo ninka meel walba xukuma, shacbiga ayaa saacad saacad loola socodsiinaya arrinta dhacaysa. Arrinta marka si ay u noqoto mid aan hadhow fashilaad keenin waa inay noqotaa mid shacbiga oo dhan daadiinayaan ay xukuumaddu ku daadiiso wax aanay qarsanayn, wax gaara ku turin. Waa midda labaad ee adduunkii maanta tuulo noqday. Caalamka dowlad xori gaari ma jirto, waa tuulo la wada degan yahay. Dalka waa lagula leeyahay, hantidiisana waa lagula leeyahay, dara gaara baa caalamku iska wada leeyahay. Waa inaad qadiyadaada markaad miiska ka doodaysid ku eegtaa in lagula leeyahay Soomaali, in Soomaali lan lagula leeyahay. Waa inaad ku eegtaa indhahaas, waa inaadan lumin saaxiibada caalamka aad horay u kasbatay oo kuu dhow oo wax weyn ku tara, inaadan lumin qadiyadda oo diblomasigu naga xumaan ee aan arrinteenna ajendaheenna iyo waxaan xaq u leenahay saaxiibadeen ka dhaadhicinaa oo ay ugu horreyso dowladda Ingiriiska. Intiina caawa aan rajaynayno xisbiga wadani inay taageeraan dhammaantiin Ingiriis baa tihi. Lacagtaan idinka doonana waa lacagtii dalka Ingiriiska. Marka qadiyaddu waxa weeye diblomasigu ma aha saaxiibkaaga, waa inaad si allaala u martaa dariiq walba sidaad u fahansiin lahayd xaaladda dhabta ay meesha ka taalo, ee ma aha inaad maaragtay arrinta ay cadaawad ku beeratid ama isolation Somaliland ay kaga gasho. Ta saddexaad, Somaliland wax gudaheeda ka xun oo ictiraafka waxyeeliya baa jira. Sool baa maqan, sanaag bari baa maqan, salal ba maaragtay ruxmaysa. Waa inaad gudaha xataa shaqo la'aantu maamul xumidu waxay u adeegayaan in xamar haddii wax yar ka dhashaan dad badan iska tegi karo, inay maaragtay arrintu ay farahaaga maamul xumidu kaa kaxayn karto. Marka dalka gudihiisana
inaad ictiraafku gudahaagu yaalaay wax badan aad ku lumisid gudahaaga inaad hagaajisid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Qaniga ayaa himiladaydu ahayd in wax ka bedel lagu sameeyo qaabka fakar ee siyaasadeed ee dalka oo nooc kale loo fakaro oo lagu gaari karo baraare iyo midnimo. sidaasoo kale habeenka habeenkii ka horreeyey cabdiraxmaan ciran ah hoteel kaluu ku qabsaday isaguna isagoo himiladaas oo kale igsanaya. waa tartan, tartanka markaad gelaysana guul iyo guuldarraba miiskay kuu taallaa. nacasnimadu waxa weeye inaadan ogolaan guuldarrada, fariidnimaduna waxa weeye inaad ogolaatid guuldarrada. waxaan go'day subax subxaha ka mid ah 8:00 subaxnimo hotel Balaadsa Boorame ayaan qol waxaan iskugu soo galnay cabdiraxmaan iyo aniga oo keliya. waxaa labadeedaba ka muuqday daal fara badan oo midba midka kale u geystay. inkasta u hoggaaminaynay ururo baaxad leh oo Soomaaliland oo dhan ay ku jirtay, haddana siyaasi walba deegaan deegaan unbuu taageerada ugu badan ka filaya. waxaa dhacay taageerayaashayda in iska kaya milmeen oo midba midka kale. nin walbaba itaalkiisa iyo orodkiisa waxaan ogaanay maalintaas inaan la joogin waqti aan ku idhaahdo iigaga har, isna aanu joogin waqti u yiraahdo iigaga. marka miiska haddaan miiskii fadhiisanay oo ninba nin eegay, sheekadii halkan ka bilaabi lahayd inaan garan weynay, mid unbay nagaga soo ururtay. midda waxay ahayd xasaasiyadda iyo xantada ay ku beeri karto taageerayaasha isku midka u badan in laga sii tashado. taas ayayna noqotay tii aan maalintaas niri oo ahayd haddaad adkaatidna waan kugu soo biireynaa, haddaan adkaanana waan kugu soo biireynaa. markii aan harnay ururka malihii keligay, inkastoo ballantaas ay taallay waa urur Soomaaliland oo dhan ay lahayd, waxaan taladii u dhiibay guddoomiyaashii igu xigay oo gobol walba halgankoodii iyo xooggoodii ku bixiyay. waxay la shireen kulmiye, waxay la shireen ucid. waxaan ka ilaaliyay inaan tuso anigu inaan taageero gaara ucid ku xaqlinayo aan habeynayo. waxaan caawa runtii idin sheegayaa, mas-uuliyiintii ururka ummadu markay dhan walba ka eegeen waxay ku qanceen weelka keliya oo wax lagu bedeli kara inuu wadan yahay. sidaa ayaana ummaddii ku soo gashay wadani. kalgacaylka dhexdeeda ka dhexeeya waxaad ka garanaysaa intii meesha ummadda afka lagu dhuftay baad ka garanaysaa. cabdiraxmaan iyo raggii wadani ee naga horreeyeen xilka u yaalla waxa weeye inay ka yeersiiyaan wadani hadda wixii ka dambeeya. annagu xoog iyo dhan walbaba waa naga daacad inaan waxaan la hareynaa aanay jirayn in guul dhaba xisbi u gaaro. waxaan caawa idinkugu bishaaraynay anigoo khibradda ololayaal badan iyo siyaasadda muddo dheer ku jiray, waxaa muuqda dhammaan astaamihii, calaamadihii iyo rajadii xisbiga kulmiye kala wareegi lahaa xukunka inuu yahay xisbiga wadani. waa maroo maamulkii kulmiye maalinba maalinta ka dambaysa shacbigii ballamihii faraha badnaa wax badan baa
meesha ka maqan wax badan baa guracan wax badan baa rajadii ay halkii ka gaabisay waa mar labaad ee waxa iskugu yimid ururkan xisbigan waxa iskugu yimid ururada siyaasiyiintii hoggaaminayay oo dhan dhammaantood intii u badnayd raggii soomaaliland lagu ogaa inay daadihinayaan waddani bay maanta iskugu wada yimid quwadda intaa tiro la-eg miyay fashili kartaa marka waa maya waxaan idiin sheegayaa waddani waa xisbiga aana iga ahayn hortiina inaan ka ammaano ee calaamadihii dhabtaha ay muuqdaan waxaanan ilaahay uga baryayaa guushaas inay mid daba noqoto cabdiraxmaanna uu noqdo ka ku guulaysta waxaa hor yaalla waxa weeye saddex qodob guushaas kow xisbiga waddani inuu aragti siyaasadeed oo qeexan uu ku hago taageeradiisa oo maxaan dhahaa aayaha iyo mustaqbalka iyo duruufaha dalka uu noqdo kii ka jawaabayay ummadda baahideed waxaa kaloo hortaagan gudihii fariinta dhabta aan idinkaga wadaa waxa weeye dadku waa waddaniye dibadda unbaa kicin karta dhaqaale ahaan laba sanaa ka hartay doorashadiie in maantayto halkii doolar lagu rido santuuqa maalinta loo baahdo la furo guushana dhaliya idinna aad noqotaan tan marka ku dheeraan maayo waa guul waa guul waa guul iyo hambalyo ilaahay baana ka rajaynayaa inuu noo dhabeeyo aan ka rajaynaya arrinta qadiyadda soomaaliland ee beryahan miisaska caalamiga taalla waxaad ogtihiin dalkan wixii loo soo maray waxaad ogtihiin guri walbaba qiimaha ay ka jogto soomaaliland soomaaliland maaha mid loogaga baqayo siilaan soomaaliland maaha mid qof iyo kooxi ka qaadi karto haddaan eegnana isagu kamaba duwano halgankii ugu dheeraa ee dhibaatada dadka gaartay kii hoggaaminaya buu ah marka waxaan halkaa odhan lahaa qadiyadda soomaaliland markaan eegeenno waa inaanan ku eegin il kulmiye il waddani il ucid il mucaarad il reer il qof midna inaanan